بل مقال كان هالمرأة أصل داونا مقال كان أدو جديد طبعاً وفنانة وينت أوباد أركسن إن دوالة لغو حري هرقيسة أولي ولو هيستي يعني حب كسابسن إن لو حري أسباب يعني كسابسن أكروا إن أي دقن حمى أي فافينيسي ما دام حبسك دحي هرقيسة لو تحاوي معلومة عندنا هذا الكيدا عن هذا الهيني لو بريكد لو بريكور أي وحا لقصو داي حبسك وليبو أيضو لورا على الرئيس لما كيبو اسبيتال هذا معناه هرجيس كويا لو اسبيتال هذا ميت كميتة ولي بقول جودة بيباي ما دام اي كبرنا عنتو دي اي كسونتي اي دي ده اني عنتو حق درد الوجه استو درت يدو استرس كقاضي حبسي مش انت الوهي اي ولي بو دتك كف العلي اي جلد الكيلو جستي حنونكي معناه لقطة معناه كهي سي الوجه حنوس نسيت ولا شيء iyo wixii odhan isku gutay dartay ayaa waxa macnaha hawada ay dadka qaar ay u marinayaan xitaa ay caraatan ay kamid yihiin fanaaniinta ay isku jaarka yihiin ay waliba ka soo wada baxaan Hargeysa dabcan saad ogtihiin bo fanaanadan oo macnaha kuma tasho fanaaniinta garxajis oo waliba fanaanada aadka macnaha ay u jecel yihiin reerkaasi ayaa qof waliba oo macnaha ay ka soo jooday reer Soomaaliland oo waliba beeshaasi kamid ah ayaa waxay ku tilmaameen fanaanida in qalad lagu haystay fanaanadu waxa jiray dad ka soo garab muuqday haday tahay qoraalo loo soo qoray haday tahay muuqaalaha wada loo soo mariyay iyo haday tahay in fanaanada qaar ka mid ah ay ku boqdeen xabsiga intay ku jirtay balse waxa dhacday in gabi ahaanba fanaaniintii ay macnaha iskala soo baxeen Hargeysa ay ka mid tahay gabadha fanka dabcan halaasiga macnaha maalmahan dambe iskoorada waaweyn ka sameysay ee Najma Rashad ayaa iyada laftirkeed waxay ka mid ahayd dadkii waxa waay dhaga hadalkii iyo hadallada xunxun hawada u marinayay iyo waliba dad badan oo shalay ay walaal u maleynaysay maantana ay dareentay yacni inay yihiin dadkii u maleynaysay inaysan u ahayn ay dadayni filanaynin ee u soo baxeen waxaan rabaa inaan dul istaago muuqaalkan ay dabcan gabadhan kaga hadlayso keliya ma ahane jirdilka horta gabadhan loo geystay waa ay ka sheekaysay iyadoo waliba facebookeeda kusoo qortay qoraal ah inay sheegtay waxay tiri naag ooyda miyihiye naag waxaan ahay rabbi iyo ragba leh mar waliba waxaan jeclahay in dulmigali ii geysto aan xaqiisa soo dhacsado dabcan horta gabadhan oo baraheeda facebooka iyo meelo kaloo kala duwan kusoo qoreysay maalmahan dhanbo qoraallo kala duwan ee waliba qaarkoodna ay ku tilmaantay ee sheegtay tiri aniga ma ihi qof yacni waxa waaye cabsado waxaan rabaa balan dul istaagno fanaanadan dadka soo garbistaa kasoo gar muuqday yay ahaayeen maxayn kala yihiin sidayna macnaha dadka ay u kala garatay dadkii garab istaagnaa dad kale fanaanada ayaa boosti waxay ku soo qortay facebookeeda iyadoo waliba ku sheegtay tiri dayaxdar nuushe waxa weeye waa libaaxa kaliya aan qofna loo dhigin yacni inta fanka qof soomaali ku jirto yacni waxay kala jeeday hadalkaasi waxay tiri dabcan ma aqaano abaalkaaga waxaan ku gudo waxa kaliya u sameeyay ahayd inuu qoraal boosti ah kasoo qoray maalintii xabsiga loo taxaabay uu yiri waan ka xumahay walaashay dhibka ku gaarayna waa uu nawada gaaray ee keliya kuma gaarin isagoo fanaanka weyn ee codka halaasiga lah the king of that beautiful muqdisho oo weliba hawada u soo mariyay fariintaasi quruxda badan isagoo weliba ku gab istaagay qoraalladiisa iyo muuqaalo kaleo xitaa uu lahaya waxa weeye waan ka xunnahay ee ka raali noqon dabcan fanaanka ayaa macnaha dad badan waxay u dhigteen hadalkiisa inuu ogbaado keliya uu taageerayo maadaama maalmahaas intuu qoraalka iyo xarigan gabadhan ee kusoo beegantay isagoo dayaxdan uu shilaftirkiisa yacni isqabqabsi isagii reer Hargeysa faneed uu ka dhexeeyey maadaama ay u diideen reer Hargeysa in uu ku qabsado showgii weynaa oo maalintii ciideed inuu ku qabsado uu rabay waxaa jirtay inay dheer reer Hargeysa annaga isleh maxaa kaa galay balse reer Muqdisho ayaa waxay dhaheen isma leediina waxaa isku tihiin waraabo macnaha iyagii xitaa iskala xigsanayo dabcan hadalkaasi waxaad ka dheehan kartaa mise ka dareemi kartaa in gabadhan dulmiga loo geystay iyo waxyaalaha lagu xiray inay ahayd wax gardara iyo kas cad ah balse iyada hadashay oo sheegto tiri aniga hadii lagu xiray dhaqan xumo waa maxay dadka shacabka iyo fanaaniinta qaar iyo weliba dadka qaar oo ina fara fiiqin laakiin ay sheegtay keliya
iyadoo sign language ku tilmaantay ay dhahday maxay tahay dadkaasi waxaan kaga duwanahay sababtoo ah kaliyay ma ahan ay tiri hadii aan xirto suwaal hadii aan xirto diraa hadii aan xirto dharka qafiifka ee semi true loo yaqaano ma ahan kaliyay qofka hargeysa shaaraceeda ku dhaxqaado mise ku heeso dharka noocaasi dabcan hadii suwaal aan xirto horeyba waan u xiran jiray ma maanta ayaa leeyahay suwaal bay xirtay ee dhaqan xumo ayay faafinaysaa dabcan muuqaalka ay duubtay waa u dheeraa halaasirkan ka soo qaatay wuxuu laakiin ka turjumayaa muuqaal u baahan in dib loo tixraac gabadhaan xariga loo geystay iyo dilka loo geystay waxa wax lala yaaba ah gabadhaan dilka loo geystay ugbaad ilaa hadda ma jirto qof macnaha wasiir ama xildhibaan intuu soo istaagay mise ugaas iyada ka socdo mise odayaan xitaa dad u tagay oo dhahay gabadhaan inkastoo dumar ay tahay xaqi dumarkana in la ilaaliyo ee u baahneyd ma jirin cid intay soo istaagto dhahday gabadha waa laga qaldan yahay maxay tahay qaladka gabadhaani lagu xirtay kadib markii lasoo sii daayay maadaama dadkeedii ay soo dhexgashay iyada ay soo raadsatay dadkeedii laakiin ma aysan jirin cid intay soo hadasho dhahday waan ka xunnahay ugbaad waxa ku dhacay weliba waxaan doonaynaa in wax weliba ku dhacay annaga xitaa aan garab u muujino garab istaagno ma ay jirin qof fanaan ah wiil ama macnaha gabar misena dhalinyaro ah oo weliba kasoo garmuuqday ama qof caan ah oo weliba soo garab istaago dhahay intay xabsi kasoo baxday waan ka xunnahay dhibku gaaray balse qof waliba waxa uu sheegayaa aadna ka dareemi kartaa in gabadhaan yacni si bareer cada dadka qaar ay u dulmiyeen laakiinse aysan jirin xitaa qof qoraal xitaa intuu usoo qoro dhahay waan ka xunnahay waxa ku gaaray ee dhibku gaaray annaga waana wada gaaray maadaama fanaaniinta ay yihiin dad hal bulsho ah oo weliba hal meel ku wada kooban hadday timaado fanaaniintana in mar waliba ay yihiin dadka iyakana is xigsadaan loo baahan yahay balse ma aysan dhicino waxaa dhacday fanaaniinta reer hargeysa iyo fanaaniinta reer muqdisho in ay u dhexeyso yacni farqi markaad fiiriso aad u weyn kaafi kaleeri inay yihiin sababtaan u lahayn wax kale maahane reer hargeyso markii fanaan uu wax macnaha ee dhaqan xumay waxaas lagu soo eedeeyo misna dembi laga galo waxaad arkaysaa xabsiga hadii loo taxaabo in xitaa aysan jirin cid kasoo hadlayso iyadoo gacanku gambad inay yihiin iyaka kale xitaa aad u malaysid laakiinse waxaa wax lala yaabaa oo lala tacajaba gabadhaani ee jirkeeda macnaha dhaawacyadii ka muuqday oo xitaa inkastoo ayan soo bandhigin laakiini ay sheegtay in dhaawacyada soo gaaray gabadha walaasheed ah oo weliba b b c da hadda ka hor wareysi mar dhexdaas ay idin soo sii daanay iyada laftirkeeda wareysi ka bixisay oo sheegtay xitaa intay xabsiga ku jirtay dhibaatooyinka kala kulmeen inay ahayd gabadha walaasheed oo dhaawaca xitaa in loo diiday in xabsiga loo gudbiyo waxaan rabaa marka inaan halkan ka dhaho reer hargeysa mar waliba dadka shacabkooda qaarkood isma jeclo horta hargeysa waxaan maqlay inay run tahay inay beenta makala sheegi karo in xitaa dadka shacabka ku nool ay leeyihiin kalaas kalaas inay u kala noolaadaan horta marunba reer hargeysa ay daawanaysiin waxaan rabaa inaa commentiga bal horta igu soo qortaan kalaas yacni waxaan ka wadaa dadka inaysan yacni isku yacni level ahayn waxaan maqlay hadda dadka waqooyiga reer muqdisho kale haddaad tagto waxaad arkaysaa in dadkay u nool yihiin ay yihiin yacni yacni qof inuu faqiir yahay inuu taajir yahay inuu dhexdhexaad yahay intaas keliya ka jirto laakiin waxaan maqlay hargeysa inkadana waqooyi markaad u kacdo waxaad arkaysaa waxaan ka wadaa dhankana hadda reer muqdisho markaad u kacdo waxaad arkaysaa mise maamul goboleedyada kale markaad aragto yacni dadka taajiriinta faqiiriinta inay hal meel wada degan yihiin wada faraxsan yihin wada sheekaysanayin lakin waxaa maqlay hargeysa markaad tagtid in xitaa iska dhaaf dadka ay taajiriinta faqiriinta soo dhex galaane xitaa isku meel xitaa ma fadhiistaan guri isla degaan mdaris ay noqdaa iska dhaafi waxaad arkaysaa taajirka taajir buu la degaa yacni faqiirkana faqiir buu la degaa wax dhadhaxaad la dhaho hargeysa kama jirto waa yacni sidaan xogta ku maqlay dad badanna aan ka wareystay yacni marka dambaan aan naftirka intaas suureystay aan markaan arkay bulshada shacabka reer hargeyso markii eray yacni ay sheegayaan eray bixin misna qof intii saaroo kale intii la xiro intay soo fadhiistaan ay ka bixinayaan xitaa reaction sida anigu hadla kale uhadla inay u hadlaan ay isku dayi lahayn waxaa jirto in ay afkooda ay dhahaan afkeen waa noo ammaan anaka maxaa loo waayey hal wiil mise hal gabar oo fanaan soomaaliyeed misena culummo mise caamo ah oo hargeysa kasoo joodo oo ka hadlo xaqdarada dulmiga lagu haya shacabka ma dhahay fanaaniinta oo keliya yacni cid waliba oo kasoo joodo hargeysa in intii meel yacni uu soo istaago uu dhaho maxay tahay dulmiga qofka macnaha hadda lagu haysto gabadhaani dulmiga loo geystay ma ay jirin qof intuu soo istaagay ka hadlay weliba dhahay dulmigii loo geystay waa dulmi cad waana wax macnaha la doonaayo in gabadhaani garteeda aan siino maay dhicino waxaa weeye waxaa dhacday reer hargeysa dhaqankii lagu yaqaana ee ahaa in jifajifo iyo macnaha isku kala xigsadaan maxaa naga galay annaga iyo muusaan ka cabsanaynaa oo ma hadli karno waxaan leenaa horta gabadhaani xanuunka dabcan ilaahay ha ka boogo dhayo ee dhibka soo gaaray annaga xitaa wala dareemaynaa
مقال كمان ليرنو غارسيا نوشر جريا مقال كان من حين تقول دون حقولين هاي هل كان سبسكرايب صاروا لايك نصاروا هديت بركو أنا مصاب وقتي هدي أرون جبتنا مع سنتين لو ذاك أصحاب هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.